halkan aan ku sugannahay sida aad u jeeddaan ciidanka booliska ee dowladda federaalka soomaaliya ee magaalada muqdisho ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay ku soo qabteen xashiish iyo waxyaabaha ammaanka dooriya howlgalkan oo ay sameeyeen ciidamada booliska soomaaliya oo ay ku soo qabteen calaqa iyo sidoo kale xashiishka oo halka laga soo qabtay lagu sameyn jiray ayaa waxaa ku sugnaa goobtaas guddoomiyaha degmada dharkinley abuukar maxamed cadow iyo sidoo kale afayeenka ciidanka booliska soomaaliyeed sadiiq aadan cali tuudisho iyo sidoo kale farxaan cabdulaahi mukhtaar taliyaha la dagaalanka mukhaadaraadka ee CID-da howlgalkan oo laga sameeyey degmada dharkinley ee gobolka banaadir ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada dharkinley abuukar maxamed cadow iyo sidoo kale afayeenka ciidanka booliska soomaaliyeed intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan mahad celiyo ciidanka booliska oo shaqo aad u qurux badan oo maasha allah meeshaan ka qabtay sida idin muuqanayso waxa meeshaan yaallo waxa waaye wixii bulshada lagu dhibaataynayay oo calaqii iyo maxaa la yidhaahdaa xashiishkii oo bulshada runtii dhibaato weyn ku hayay sababtoo ah qofka markii maankiisa la dooriyo waxyaabaha ugu horreeya uu samaynayo gebi ahaanba waxa waaye amni darro waaye mar haddii qofka maankiisa u bedelmo waxaa ka suurtooda inuu dadka dhaco wayna dhacaan oo waxa dadka tooriyaha wadooyinka habeenkii la taagan ayaga waaye marka shaqadaas waa shaqo aad u qurux badan oo runtii muujinayso ciidanku shaqada ay hayaan intay la eg tahay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qaybta galbeed iyo saldhigga dharkinley oo runtii waayadanba waday shaqo aad u qurux badan oo amniga wax looga qabanayay mar kale maanta waxaan isla joognaa waaxda shanaad ee kaawagoday degmada dharkinley ee gobolka banaadir sidaa u jeeddaan xaruntan maanta aan wada joogno ama idinkaga muuqata boorkeeda albaabka laga soo gelayo waxaa ku dhegan inay tahay xarun farsamo oo bajaajta loogu adeego laakiin kafar ay ahayd waxaa loogu isticmaalayay in lagu diyaariyo mukhaadaraadka ama maandooriyaha waxayna ahayd xarun looga iibgeeyo ama looga daabulo nawaaxiga caasimadda iyo degmooyin kale gobolka banaadir meel looga iibgeeyo ayay ahayd mukhaadaraadka gurigaan u jeeddaan iskaashi ay wada sameeyeen ciidanka booliiska soomaaliyeed saldhigga dharkinley waaxda la dagaalanka mukhaadaraadka ee hoggaanka baarista dambiyada ee CID-da ayaa sabab u noqday iyo bulshada soomaalida ee ku dhaqan degmada dharkinley oo kaashanaya saldhiggooda booliiska ayaa sabab u noqday in ay dadku cabasho usoo gudbiyaan saldhigga sidaasna looga soo howlgalo ciidanka booliiska soomaaliya uga soo howlgalaan sida halkan aad ku aragteen waxaa halkan ciidanku ay ku soo qabteen calaq dhan 22 jirgaan oo buuxa 12 jirgaan oo faaruq ah 6 fuusto oo iyaguna buuxa oo calaq ku jiro 4 fuusto oo iyaguna faaruq ah makiinadii ama digsigii lagu karinaya calaqa oo 5 digsi ah caagaga yaryar ee qajaclaha ah oo ilaa 28 caag oo qajacla ah oo lagu diyaariyo in calaqa loogu iibgeeyo oo dadka gacanta ay ku qaataan ahaa waxaa kaleto meeshan ku yaalla warshad ama barkad loogu talagalay in calaqa lagu farsameeyo lagu soo saaro sidoo kale calaqa marka la farsameynayo waxyaabihii kale agabka ahaa ama ingredientskii raw materialska kale oo lagu dari jiray iyagana saasoo kale gacanta lagu soo dhigay waxaa inteeda kaga muuqda beer xashiisha ay ku yaallaan ilaa 500 oo geed oo xashiisha oo abuur cusub oo hadda lagu abuurayay halkan indhihiinna waxay arkaan inay meesha ugu yaalleen caadaystayaashii mukhaadaraadka iibinayay goobtan looga howlgalay lagu soo qabtay waxaa meeshan ugu yaalla difaac ay ugu howlgaleen in ay u dhigtaan in ciidamadu hadday u yimaadaan ay isaga difaacaan laakiin falilaahi alxamdu ciidanka goodir ee booliiska soomaaliyeed oo sida aad u tababaran ayaa ka howlgalay ee saldhigga booliiska degmada dharkinley eedaysanayaashii dhammaan gacanta lagu hayaa alaabtan ka shaqaynayay walow inay isku dayeen inay isdifaacaan haddana iyadoon wax khasaaraa meeshay ka dhicin ayaa gacanta lagu soo dhigay falilaahi alxamdu ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dad ummadda soomaaliyeed ee ku noqon degmada dharkinley ee gobolka banaadir iyo ciidanka booliiska soomaaliyeed iskaashigoodaan heerkan ku soo gaarnay waxaan iskaashiga aan shacabkeena la leelnahay ayaa noo saamaxay waxay hadda noo qabsoomay kuwii hore noogu soo qabsoomay iyo kuwa dambe oo aan rajaynayna saasoo kale tula shaqaysanno waxaa jirta jumlad dhahaysa police alone can do nothing police keliya wuxuu qaban kara ma jirto mar walba waxaan u baahannahay garab istaagga la shaqaynta iyo iskaashiga shacabkeena waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha degmada dharkinley ee gobolka banaadir taliyaha saldhigga booliiska degmada dharkinley ee gobolka banaadir taliyaha qaybta baarista iyo taliyaha waaxda la dagaalanka mukhaadaraadka iyo hoggaanka baarista dambiyada ee CID-da baaxda saxaafadda sidoo kale waa mahadsan tihiin dadyowga ku noqon gobolka banaadir ee la shaqeeya ciidanka booliiska soomaaliyeed ee xogaha soo siiya ee nala shaqeeya ee la-aantood aynaan shaqayn karinna iyagana waa uga mahadcelinaynaa aad ay u mahadsan yihiin maxamed cabdi cusmaan maxamed faradheer som news tv magaalada muqdisho
PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC.